Lá, vai cantar. Xurgo yar haday dacdo xaal baa ku siinaya xanaa kuma quure mana kuma. Yo yo yo, 512 video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatta dabani salam kalam sodo YouTube channel kayga oo anigu Abdullah Umar. Maanta magaalada subax magaalada waxa kaliya subax kale ma aha show binay raar raar ka sameesto show bikaas wax kale ma aha wax kaliya ra magaalada kale ra kibsado waxa tahay ba ogtihiin waxa cusub ama mise maalmaha suuq haysto waa iPhone 11 mise iPhone 12 insha Allah iPhone 12 bro kaas aad tiina soo ibsan markaas hadda waxa aniga asara ila ila socotaan ila socda ila socda ila socda Filippo kaliya ma aha saddexba soo iibsanaba ko xabad aan iskugu tala galay xabad ugu tala galay saaxiibteen qof kaliya jeclahay xabadka saddexaadne waxa ugu tala galay taageerahayga iyo dadkii fiirsanayaan marka saxta dhawaa waxaan leeyahay ila socda ila socda ila socda. Yo yo yo, 512 video. Telefoon color kan, ana jaal ii saaxiibtay ugu tala galay. Insha Allah, mid ka saddexad waxaan noqon mid ugu tala galay taageerayaashii markaa waxaan niga asana wax xigta wax kale ma aha inaad YouTube ka taadan wili subscribe dheer had subscribe dheer wax walba fikirkaaga no comment yuqar. Insha Allah video ku xiga kusoo bandhiga doona qofku guuleysanayo iPhone 11 Pro. Marka waa kuwa social media-gaygan meesha kala soo xariira qof walba meesha ay iga soo qoro qofku ugu hore shanta qof commentska ugu hore video cusub soo geli doona shantaas qof qof kamid ah shanta qof oo commentska ugu hore qof kamid ah insha Allah video-gaaga cusub ku guuleysan doona. Marka waa kuwa social media-gaygan meesha iga soo dhiga meesha kala soo xariira ila socda ila socda ila socda. Hey asxaabta dhammaan waa kan aad kusoo noqonay mar kale haddana insha Allah magaalada ara waxyaaba yar inaa ka iibsado kadibna saaxiibteeda ara waa ahdiidinaa siiyo haddana wax keliya aa ku wareersanaa xitaa wax kale ma ahan qaabka ku sii lahaa mise sidaa ku sii lahaa iyo micnaha fikradda mar inaa dhaho ama waxaara xoogaa safraan safraan iyo maraq diyaag maraq diyaag inaa ku darmo faatix xoogaa oo si qurux badan ama kala si la yaab leh ama si waali inaa ku sii la kala fikrada maskaxda ku jirto markii la socda saxda dhammaan haddana dukaamadaan aro insha Allah waxyaaba yarna ka iibsado laakiin xaliya waqtiga telefoonka soo gada haddana waa kana laakiin 4 saac kasoo wareega telefoonka xataa weli ma aanan furin waa wax xiiso qaba inaan furo sababtoo ah hal markaa xaafad taga waqti dambe ahayd kama aanan gaarin inaan telefoonka furo shaqooyin xaabana waa la iswaxday kadibna iyo baas ka saxday insha Allah hadda arwaa markaa inaan furo keega iyo keeda hal mar isla furo marka saxda dhammaan hadda ayada mooga hadda ayada balasanahay dukaamada sax ka iibsanaya kadib ayada oo taga markaas arwaa qaabka ugu soo bandhigi lahaay insha Allah ila socda ila socda ila socda ila socda mar walba ka farxiya faamilkiina walaalihiin hooyadiina saaxiibtiina ka farxiya weligiina anaga dumarka soomaalida ilaali ma fahanta ilaaliya dumar gabar kula dhalatay iyo ku dhashay waa dhali doonta marka waxaa jecesha walaashaad inta loo sameeyo adigana u samey gabdhah kale kacal marsuudiga aasa suuga waxna asxaabi suuqo telefoon inta ugu jira kowa Samsung qofka lagu talagalay iPhone keegan waa ka keedan waa kana waxyaadana min keeda waxaan
مرك أصحابك سد حلال حبق لما بتسكر انت عرفتها سد حلال حبق وهديده مش بصوت دياري سد حلال هديده مش بصوت دياري هذا حاله هي هديده انت تتكلم بح مرك ايدي نسيب كذا الاركه هي متكلم لبح دون سد حلال هديه لسه على اصحابي هاي ما تبارك ولي تلفك ما انقلني تلفك واك انا كو تلفك واك كان ايور واي كان ايور واي مرك ميتك تلفك كجر واك والله ولا كلنا بابا وين بابا عندنا بابا بارك الله هاي هذا حال قارة سد حلا هدية واحد كجر ملا واحد كجر من فهمت مسك واحد كجر هنا أديك دورة الله بس كم خايف ما شان جوا نمشكو لك دقيقة ورد كاميرا دقيقة وأنا واحد نسكو عندنا كاميرا دقيقة عالي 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 نداره اوكي كلكم لحق لا ولا اكلتك نداره نداره كان دار تاك كان كان ما دوكو كجرا او كان ما دوكو كجرا ما كان دار حرق غير حد يدعدو حال باكو سينيا حنا كوما قوري منا كوما كابرز بركز حط ماشان وكتو جرا وكتو جرا هدو وينو حافظ حافظ تلف وكفور انا مركي لسعود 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 مت كانوا سيك جيدا مت كانوا سو جيدا مركز حافظة دماء مت كانوا يعني إيوه قف كل يا دونك وجا على هاي مركو حل لقيا وا أذكر إن مت كمدة أقول لستان مركا فيديو حكي لون هنك بقلنا لايك سعر توه حلو بفكر كأنكم متفكر مركز